السلام عليكم wargaaris assalaamu calaykum wargaaris waan idin salaamay kusoo dhawaada welcome showga xaaji daily waa aniga Saciid Yuusuf Xaaji ee laga soo hadlayo magaalada Minneapolis gobolka Minnesota waxaan ahay wargaaris maantana waxaan igu imid inaan tala iyo arrin fiican inaan ka wada hadalno ujeedada gaaris xaggeen u jeegnaa yaan dooranaa xaggeen u soconnaa saa ogtihiin dhib badan iska jiro saan igi sheegay magacayga waa Saciid Yuusuf Xaaji hadda waxaa la yaqaanaa Yuusuf Xaaji waxaan ahaa hadda bil soo dhaafay musharax city council magaalada Minneapolis Minnesota aan u taagnaa kursi maana guulaysanin bad insha allah waan guulaysan doonaa mar kale waan ku noqon doonaa insha allah waqtigaasna waan la qaybsan doonaa insha allah maanta xaga waan la joogaa maanta waxaan rabaa inaan arrin yar in la hadlo oo wani ah saa ogtihiin election aan ku jirnaa Kenya 4 sano every 4 year election ay imaato haddana waa waqtiga la joogaa waqtigii electionka Garissa County ala joogaa saa ogtihiin aniga arrimo yaraan laga hadlay horaan 2017kii waani ahaan advice ahaan waan laga hadlay waxaan rabaa marka videogan rabaa inaan horta inaad daawatiin and then waxaan ka hadlaynaa arrimahaas hadduu jiro isbeddel dhacay mise sidii le meeshii haddaan taaganahay reer Garissa ahaan bal horta videogan ila daawada ila fiiriya aan ogaanay Nataka niwaeleze kwamba wakati kuna shida wanasiasa hawako, lakini wakati wanataka kura wako. Wanakupa 1,000 ama 10,000, wanakuja na jina ya ukabila, wanakuambia mimi ni kabila fulani nataka ni unichague. Na wakishashinda ama wakishachukua kiti hawarudi tena, uoni. Hawakufanyii kazi wewe, wanafanyia kazi watoto wao. Watoto wao wanaishi maisha mzuri. Watoto wao wako private schools. Watoto wao wanaishi kwa manyumba air conditioned, magari air conditioned. Wewe maskini ya Mungu kwa miaka 4 ukishamchagua hauna lolote. Hauna school fees, hauna chakula, hata hauna nguo. Lakini ikishafika mwaka wa 5 wakati election haijafika, unachukua drum unapiga ile ukabila, unasema kabila yangu nataka akue governor, kabila yangu akue senator, kabila yangu akue hii. Ushamchagua huyo, hakuoni tena. Sasa wakazi ya Garissa, ndugu zanguni, mimi Garissa ni kwangu na ni kwenu na ni kila mtu. Safari hii fikirieni akili, msikubali mtumiwe ovyo ovyo. Safari hii lazima mfanye hesabu. Safari hii ni wakati wa Garissa kujengwa, na ningependa kuona mimi Garissa bwana. Mtu wa Garissa bali imejengwa kando, baba familia wanaweza kuenda jioni, mabarabara, system ambaye ni ya kufurahia, ni ya kupendeza. Kwa hivyo safari hii, round hii, ndugu zangu ni wa Garissa, mimi nawaeleza chungeni, msiambiwe uongo, chungeni. Na wasalamia, hii ni Good Morning Garissa. Hadi kesho tena, kwa heri. Familia wengi assalaamu calaykum soo noqday saa aragtay videoga hadan nitusay ingraan rabayna nituso waxaan ka hadlay arrimaha dhibka jiray dan electionkii waxaan Garissa kala hadlayay waxay ka taxadari lahaayeen 2017kii laakiin haddii isbeddel ma imaan meesha la joognaa haddana 2022 dadkii aan iga sheegnay aan lidhaha dooranina haddana waa kuwanaa hadda qamiisay soo gasteen suudasi iska soo bixiyeen qamiisay soo gasteen macawiise ula wataan magaca qabiil hadda rabaan haddana kow ka bilaabaan oo ku helaan awood mise power ku helaan runtii haddaad fiirisid Garissa way iska dhibsan tahay dhibkeeda badan arrimaha
muhiimka ugu ah waxaa waaye horta isbitaalaha waa ogtihiin magaalada Gaarisa isbitaalaha hadda dhakhtar ma jiro, wax caafimaad ah isbedel ah ma jiro. biyo la'aan magaaladii from 2017 2018 ilaa hadda biyo la'aan. abaar baa socoto, abaar xun. dadka qabiilka isku daba qariyaan waa dad karti oo awood lahayn laakiin qabiilkooda badan. qabiilahana dad fiican oo karti lama siiyaan. I don't know why. waxyaalo badan aan rabnaa aan ka qaban karnaa hadda biyaha oo kale. biyaha roobka markuu da'o biyihii meel lagu xareeyo la dhiso, biyihii meel la geliyo lagu shubo, meel loo sameeyo oo underground ah. management fiican loo sameeyo oo biyihii markuu roobka da'o biyo badanaa ka imaado kor. hadda Gaarisa hadaa aragtin kor baa biyo ka imaadaan ilaa webiga, in channel loo sameeyo oo biyahaas direction meel lagu hayo. dam construction dhulka waa ogtay roob badanaa jiro, dam construction la sameeyo. waxyaalo badan oo idea ahaan oo drought mitigation plan oo jiro in la qabto, laakiin waxa lagama qabanayo nothing. haddii aan fiirino allocationka marka Garis maxaa la siiyey from first revolution markay dhacday 2013 2014 maxaa lacag oo la siiyey Nadiif administration first year 2013 2014 waxaa la siiyey 4,431,000,000 Kenyan shillings. and Nadiif 2014 2015 year waxaa la siiyey 5,190,000,000 la siiyey. inta kale kuma daraayo, just giving you just a number. 2015 2016 Nadiif Jamac gaban ahaa waxaa la siiyey 6,351,000,000. and 2016 2017 asagoo weli gaban ahaa u maleeya I think yes, and waxaa la siiyey 6,911,000,000 Kenyan shillings. and then when Ali took over, so between 2017 and 2018 Governor Ali was allocated 7,518,000,000 Kenyan shillings. waxaa allocation kale 2018 2019 Ali waxaa la siiyey 8,107,000,000 Kenyan shillings. and Alina waxaa la siiyey 2019 2020 waxaa la siiyey 7,756,000,000. and so I'm trying to waxaan ka fikirayaa yani how this is all waxaan oo lacag ah. where is it? Where is the accountability? From before devolution ilaa maanta there is no difference. Garis waa Garistii populationka ugu batay, biyo la'aan, dhakhtar la'aan, isbitaal la'aan, abaar kastoo wax la sameynaya lama garanayo, school la'aan, security la'aan, jid la'aan, qabiilkii sii batay, xumaantii sii batay, wax isbedela ma leh. so ani su-aashan waxaan rabaa reer Garis 2017 kan waan ii sheegay dadkan aad dooranaysiin, aad qabiil ku dooranaysiin, wax ay inii taraayin male, nothing, zero. wax qabad dadkan male, karti male. qabiilahooda badan la isku qariyaan, karti male. waxay niigu qaban karaan waxay un rabaan inay wax niga xadaan, wax kale maaha. waa inaad taxadartiin. number one fiiri budget allocation hadaan ii akhrinayo waan ila sheegreenayo linka wuxuu ka imaaday the National Treasury and Planning aan ka fiirinayo hadda kan all the allocation oo Garissa County la siiyey from 2013 ilaa maanta. what percentages lacagtaas la xadayo, what percentage adiga iyo ilmahaada iyo familygaada la siinayo? haddii aan wax xadnaba let's say, but what percentage adiga ku imaanayso? intii ku imaatay hataa dhakhtar cusbitaal laguma dhisaayo, biyo laguma siinayo, abaarti waatana biyo la'aan waaye, iskoolkii ilmihii waxbarashadii waa aragtiin, jidihii waa aragtiin, wax isbedela ma aragtiin. may maxaa tala marka qabiil muxuu tarayaa? qabiil dad isku aqriyey oo ku dhahay qabiil ahaan ii dooro maanta igu heli muxuu ku tarayaa? 4 sano aad dooranaysaa, 4 sano qofkan wuxuu kuu qabanaa ma arkaysid.
4 years ka bacdi uu ku imaanayo wuxuu ku leeyahay qabiilkayga ha i doorto governor iga dhig senator iga dhig MP iga dhig MCA iga dhig woman rep iga dhig xisaabtan male war maxaa qabatay war lacagtii waa danaa inta lagu siiyey maxaa ku qabatay male nothing zero dad lala xisaabtamaayo lacagtan xadeenna maanta oo jeel ku jiraan male none hal ruux oo la qabtay oo corruption lagu qabta male maxkamadoodina u socdaan bar how long oo maxkamado loo soconayo how long so aniga waxaan ka xanuunsanayaa aniga reer Gaaris ahaan waxaan ka xanuunsanayaa yani kursi Gaaris ma rabo idinkaa ku filan dadka xagga joogo dad waan ogahay youthka dad badana karti leh oo kursigaas maanta u habboon oo qalmo qabiil kasta oo ahaad ruuxaas ani ma rabo laakiin waxaan rabaa meel aan ku soo noqdo oo aan markaan duqow aan ku nasado hadduu ilaahay nafta intaas igu simo aan rabaa ideaga waa jiraan great ideas waa jiraan laakiin waa inaan raadsano dadkaas ideas fulin karo oo aan leenahay karti leeyihiin shaqadana qaban karaan oo aan u doorano positions waa inaan ka taxadarno bantan because dadkan kursiga hadda rabaan wax kale ma rabaan electionka markay imaato way iska leexinaayeen shaqaa lagu siinaa gooniya lagu dhigaa because ayaka waxay rabaan marka inay soo galaan in lacagtaas la xado wax kale ma aha lacagtaas xadidaas baa lagu jiraa wax kale lagu jiro male adigana wax ku soo gaaraya male faa'iido ka helaysan male so ani reer Gaaris waxaan la talin lahaa safartan 2022 bal haddana bal gadaal isku noqdo fiiriya bal doorta dad ni anfacayo doorta dad wax qabad ah doorta dad isbitaalihiina iskoolihiina biyihiina wax kasta oo aad la xisaabtami kartiin oo aad weydiin kartiin oo aad kala hadli kartiin dadka doorta dadkaas wax kale in qabiil isku qarinayana gooni iska dhiga macna male qabiil waxay ku tariso male magacayga waa Yuusuf Xaaji intaas rabay maanta inaan la hadlo thank you very much insha Allah mar kale noo noqon doonta bye bye